السلام عليكم. مانتا او اي تاريخ دو تهي تدبية طبانكا بيشا لابية طبنا دي سندكا لبكون يو كوب يو لباتن وحو مدحوينها جمهورية دا فدرالكا صوماليا مدن محمد عبد الله فرماتشو وكولن غاره ليا شي مدحوينها دالكا تركيغا مدن رجب ديبا أردغان كولن كاس او كوقب صومي جوي آدو حيساب بدن او ولال نماله ايا مدحوينها جمهورية دو وغرينبا وحو ديجيسا وغم هاد عليي سودوين تا ديران وفيديي وحسيدو كلا وغم هاد عليي غربسين تا دولد نيمو چوك تدا دولد دا تركيغو اي لغ غرب تاغن تهي دلكينا صوماليا ايو سيدا دولد دا تركيغو اي نوغا تاغرتاي دناعيو اي كمي ديهين دناع امنيغا دناع دقالها iyo covid 19 ka oo xilligii adkaay lagu jiray ay dawladda turkigu ina barbar istaagtay madaxweynaha turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan waxa uu isna dhankiisa madaxweynaha uga mahadceliyay sida dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay isugu duuban yihiin una horumarinayaan dawladnimada Soomaaliya isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ku adkayay uguna baaqay inay dalagyada kala duwan iyo khayraadka dalkooda u suuq geeyaan dalka turkiga si uu kor ugu kaco dhaqaalaha dalkeenu labada madaxweyne waxay guud ahaan ka wada hadleen qorshayaasha sidii loo dardargelin lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhaxeeya iyo iskaashiga iyo taas oo ay ugu horeeyso dhinaca amniga horumarinta dhaqaalaha wax soo saarka waxbarashada iyo caafimaadka iyo mowaadiic kale oo culus oo labada madaxweyne ay isla soo qaadeen markii kulankoodu uu soo idlaaday maanta oo Jimco ah waxaa labada madaxweyne ay wada oogeen salaadii Jimcaha halkaas ay ku duceysteen waxana ay hoosta ka xariiqeen in xiriirkan walaaltinimo uu yahay mid soo jireena isla markaana ay la sii dardargeliyo oo la horumariyo waxaa sidoo kale maanta ka bilaabmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga meertadii saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika kaasoo lagu bilaabay heer wasiir dhinaca dawladda federaalka Soomaaliya waxa uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka waxbarashada iyo wasiirka beeraha iyagoo halka ku soo bandhigay doorka dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka ciyaarayso isku xidhka Afrika iyo Turkiga waxa kale oo aan ognahay dawladda Turkigu inay Soomaaliya ku leedahay safaaradda ugu weyn ee adduunka taas oo muujinaysa xiriirka qotada dheer ee walaalnimo ee labada dal ka dhaxeeya shirkaas golaha wasiiradu ay galeen waxa la iskula jeexjeexay isla markaana lagu soo bandhigay qorshaha lagu wada shaqeyn doono shanta sano ee soo socota waxana la isla gartay in la dardargeliyo isla markaana kor loo qaado hawlihii hore ee wada shaqeyneed ee wada soconaysay sida dhinaca amniga dhinaca waxbarashada dhinaca caafimaadka dhinaca maalgashiga iyo mowaadiic kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada horumarinta beeraha arrimahaas oo dhan waxaa la qorsheeyay habkii labada dhinac ay uga wada shaqeyn lahaayeen shanta sano ee soo socota madaxweynaha jamhuuriyadda inta uu ku sugan yahay dalkan Turkiga waxa uu kulamo dacadeed la qaadan doonaa madaxda iyo hoggaamiyeyaasha ka soo qayb galay shirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu oo waqti ballaaran siin doona jaaliyada ballaaran ee Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan dalka Turkiga isaga oo la qaadan doona culimada jaaliyadaha ardada dhamaantoodba kulamo kula qaadan doona inta uu halkan joogo waxa uu dhageysan doona dareenkooda iyo sida ay ula jaan qaadeen dalka aan walaalaha nahay ee ay ku nool yihiin madaxweynaha waxaa kulankan kala qayb galay wasiirka arrimaha dibadda mudane Cabdi Saciid Muusa Cali iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Ciise iyo sidoo kale safiirkeena inoo fadhiya dalkan Turkiga mudane Jaamac Caydiid waad mahadsantihiin.